carruurta qaar badan baa hadlee ogaada. Soomaalidu waxay dhahaan tolka ama reerka meeshuu nin ka joogo waa joogaa, laakiin meeshii laba iyo saddex ay ka joogto waa ku dhan yahay bay dhahaan. Ee qaar baa hadla, qaarka kalena qaar hadda meeshaan fadhiyaba waxaan u jeedaa weli maasa u xirane, weli maaskaa u soo xirane, mar dhowe iska fiiqi doonaan iyagana. Horta taas ogaada. Ee way jirtaa hoogaa cabsida, waa dabci bani aadan. Anigu ka wasaare ahaan waxaan diyaarinay tiimkayaga oo towciyada iyo wacyigelinta qaabilsan diyaar waxay u yihiin. Hadda u diyaar garoobeen jabhadaha inay wareegi doonaan maalinba habeenba, ciidan ay la hoyan doonaan oo la seexan doonaan, wacyigelin doonaan, waxay ku jiraan u caddayn doonaan insha allahu tacaala. Marka raggaas weliba waxaan ku idhi wadaadow ogaada, marmarna hal qasnada la soo faarujinaya ay ku darsadaa ku idhi, ee safar keliya wacdi keliya ma ahan. Ee marka way geli doonaan insha allahu tacaala. Waxaan marka u leexanaya wadaadadu inta hartayna waxaan leeyahay sheekh Soomo waa hadlay maanta, waqtiyo horena waa hadlay, mana dhiman. Loo dhiman maayo in la hadlo, loona joogi maayo in la aamusee, ha lagu soo daydo inta hadlayso. Horeyna waanu idhi maantana waan ku celinaya. Maalin dhaweynta kelimo yar baan idiin sheegayaa, nin culum ahaa ii yimid oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah, wuxuu igu yidhi shaqaan ka rabaa wasaaradda, diyaar waayaan idhi waa lagu siinaya, laakiin waxaa lagaa rabaa mushaarna waad helaysaa. Ee waxaan ku yidhi marka waxaa lagaa rabaa masaajidaad istaagaysaa, shabaab baad sheegaysaa waxay yihiin, sharcan wa caqlan wa diinan baad sheegaysaa. Sheekha wuxuu yidhi anigu hoogaa shaqo qaboobban aan u baahanahay, shaqo qaboobban ayaan u baahanahay. War waxaan idhi bustooladan kuugu daraya ood guntiga gashato mayani, shaqo qaboobban aan u baahnaan lahaa wuu yidhi. Laakiin kuwo badan oo ogol oo u diyaarsan ayaa noo yimid oo diyaara, wayna shaqo galayaan insha allahu tacaala. Marka waxaa dhammaanteena nagu waajiba shareecadeenu ay waajibinaysaa qofka la dulmiyey in loo gargaaro. Walaalayaalu ma garanaysaan dulmi ka weyn qofku dilayo oo ceelka kaa gubayo oo xoolaha kaa qaadanaya oo caruurtaada qaadanaya oo wax uu ku reebayo aan la arag. Ma dulman yahay qofkaa mise ma dulmana? Ma dulmaya soo ma dulmana? Axaadiis dhowr ahaan idiin sheegayaa nebigu uu ku waajibiyey qofka dulman in loo gargaaro. Runtii waxaan u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha oo tegay Hiiraan markuu ka kacdo kacdoonkuu ka bilowday, ee maalin dhaweydna markuu safray haddana soo maray, dhiirigelin weyn waayaan waa ugu mahadcelinayaa. Kolley waana la tegi doonaa mar kalan, ee waana isku mid meelaha kacdoomada ama jabadaha ay ka bilowdeen oo dhan in loo gargaaro. Laakiin nimanka Hiiraan ilaahay ha ka dulqaado culayska, iyagu culays gooniya ku dhacay, macalin ummadda way u noqdeen iyagaa bilaabay, iyagu nusro gooniya iyo gargaar gooniyahay u baahan yihiin, wuu sheegay ra-iisul wasaarahan. Saxaabi baa wuxuu yidhi xadiis uu Bukhaari warinayo, amaranaa rasuulullaahi sallallahu calayhi wasallam bisabcin, amar nebi weeye ogaadahe kayga maaha. Nebiga ayaa wuxuu nafaray buu yidhi toddoba arrimood, waxaa ka mid ahayd nusratulmadluum, waa xadiis saxiix Bukhaariga ku qoran. Nusratulmadluum, nebiga amray in loo gargaaro qofka dulman, maal ugu gargaar, gacan ugu gargaar, af ugu gargaar, wax kale haddaad weyso, adcafu liman, duca ugu gargaaroo u ducay. Nebigaa sheegay ducada qofka maqan ee muslimka aad u ducaysaa mustajaaba inay tahay. Tan kale nebigu wuxuu yidhi xadiis kale oo Bukhaari ku qoran, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, walaalkaa muslimka u gargaar hadduu dhaalim yahay oo gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Kelimadaa waxaa la yidhi markii hore kelimay ahayd oo jaahiliyadu ay dhihi jireen waa tan aan dhahno tolkaaga iyo kabtaadaba dhexda loogu jiraa oo lagama baxo. Hadday gardaran yihiin waxay dhihi jireen hal ana ilaa min ghuzaya in ghawad gawaytu buu dhihi jiray jaahiliyadoodii, aniga tolkaasaan ka tirsanahay, hadday baadiyoobaan waa la baadiyoobi buu dhihi jiray. Markaasaa nebiga kelimadaa markuu yidhi way warsadeen, ee hadduu gardaran yahay ha loo gargaaro waa tiri waa saxba, hadii laga gardaran yahay in loo gargaaro waaba sax. Hadduu gardaran yahay see loogu gargaaraya? Wuxuu yidhi gacantaad qabanaysaa ka joogaad leedahay, intaasaa isaga gargaar ugu filan, intaasaa gargaaro. Marka taasuna waxay tusinaysaa in markaa loo gargaaro. Nabiga ducooyinkiisa ayaa waxaa ka mid ahaan jiray xadiid kale oo Abi Daawud ku qoran oo saxiixa,
ربي أعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي. إلهي نصري يقول ونبي ويدي سنجري إنه أقرقاره ظلمك أقرقاره أيو ويدي سنجري دعوذي سنة مستجابة أهيد نبي صلى الله عليه وسلم. وحارنا على حديثك له وإساقنا كقرا صحيح الجامعة كجره صحيحة نبي صلى الله عليه وسلم أركوير ودوينك فريصاننا أي دهان كما مارنه وحا كجري إذا أبيتم إلا الجلوس إذا أبيتم إلا أن تجلسوا فهدوا السبيل وردوا السلام وأعينوا المظلوم تاسا محل الشاهد كين أوياي هذا ديدين إن أدو دوينك فريصتان موياني وحا يدنك واجبا قفك وريرسان إن أدو دوذو ترمان تهداد ودوذ فريصتو آتير هذا مليب الواحق حق وركاس أولي حاد هذا توسيسو قفك وريرسان وحافديسو كتوسي لا ما أكل أكو واجبا قفك ما يشكو قصو مروكو سلاما إن أتكرر ديدو وحا أقدم بايا قف الظلمان وددي أضوف ريها داد عركته إن أدو قرقارتا واجبا بوير النبي صلى الله عليه وسلم وده يرو هذا أصوفر إستيكا ورما هل قف الله الظلمين أيو بل أمدن ومال دقن ودقان كود لغا بركان أيو حولو هذا لقادنا ألاش هذا لدومين أيو بوندوين كود لجير أيو إن لو قرقارو لغا هور إستاقا أيو قرقار بني آدن حتى إنو قارو محاط أمالي نيسان رمان تينا مركا وحا واجب نقو أه إن أنتاس أنك قرمضو سمينو النبي صلى الله عليه وسلم أوحو الشاقي ويري حديث كلا أو صحيح الجامع كجرو حسنة من نصر أخاه بظهر الغيب نصره الله في الدنيا والآخرة ولا الكيس مسلم كقفك أي النصر يو أقرقارو إساقو كم مغن أنا قد هيران مجوغن مانتوا كم مغن هاي برتا أنا فردنا برتا أنا قو فردنو أيان أقرقاري كرنا كلمان أقرقاري كرنا جبان أقرقاري كرنا تليفون أندران أقرقاري كرنا تلان أقرقاري كرنا انتبه قفك أقرقارو ولا الكيس إساقو كم مغن أقرقارو أهيلية نصره الله في الدنيا والآخرة الدنيا آخرة قفكاس إلهي بأقرقاري إساقنا ولا ليال وركي وان سو غابينيا وحان لاياي دد بضمبا ماشا سو استاغي بمانتين وحان لاين صوماليا هنولاتو وصح وكلمة ان داينو صوماليا من نولان كرتو يدو شباب نول ياهي من نولان كرتو من نولان كرتو شباب نول صوماليا لمن نولان كرتو iyadii shabaabna ma wada noolaan karaan waxay ku noolaan kartaa inay iska saarto shabaab lagana adkaado waana shar waana laga adkaanaya waxaan ku soo gaabinayaa warkayga shabaab horta waxaan tusay ugaaska sultaanka ee sheekh nabadoon cilmi rahmatullahi alayhi iyo dadkii la mid ahaa baa tusay dadka in shacab aan dowlad xataa u baahan iska celin karaan ay iska saari karaan waxay u baahan tahay qofka muslimka runtii waxa ku filnay xafladan aan maanta nimid inteena in aan kelimaadkiisi kaliya aan dhageysano kadibna wuxuu na yiri aan yeelno kala tagno hata dadka maanta inay hadlaan ma ahayn runtii waxna ugu filan qalbiga taabanayo oo adag buu noo sheegay allah uu naxariisto ilaahay jannadiisa geeyay qof walbana waa dhimanaya wala ayu akhir allah nafsan idha jaa ajaluha ajash hadii la gaaro marna qofka noolaan maayo وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا نفنا ما دي ما نيسو إلهي إذن كيس إن لهلو هذا نعجش هذا لقاره مو يعني لما أنت أن والأجهة ووضع حكومة نهاي لكن وحوشة غي نبضونك لما أنت أن وحيرتان إلهي وانبكو حكومة نهاي وعلى دي ما نعيابه كل نفس اتكبت بعد زمالي كل نفس ذائقة الموت وهذا دمانايا من لم يمت بالسيف مات بغيره تنوعت الأسباب والموت واحد وحنكو سوى قبل قبيني شباب واتقين انت كالون كعضون كجيرنها سوق قلين هل اسكوض العشو مثال يربان إذن تصايا إنا يتقين طبان سنة كهر بوندو ذا بولو برده شلي لجري دهر الله جري يقع لسا يميشي كجبتي مثل ما هندد كي هيران مجوغين يقع لسا يمانتي إنا يدوميان محاكيني maalinkay dhisaayeen rajay lahaayeen inay ka talaabaan meel kale u gudbaanay rajay lahaayeen maanta se anigu god baan galay hayga soo daba galin buundadan waa iska jiraayaa way taas waxay tusinaysaa yaasi quus iyo gabagabo insha Allahu ta'ala ma wada gabagabeynayna
يا ما قبل قبينا هاد بعض ما سنتهين